كريقانك قود سومالي لان عبد السمد عمر مال ايا وحاو شاقين اني سنة بايسكو راعي كرين دورشوين كمدحتو يدا سومالان يتاور رضا كريقان عبد السمد وارمهاني كهال لي وحاو يري عرقتيان شرعيه هانورتا يو انا قصينا لطاي يو فرصة مهان باينا اي معقول نقوين لبا دورشين سراعي كران وايا الدبعي هان باي لبا دورشكل دوين او دورشادا ورد اسحابتو وحاي شرد اوتاي دورشادا كالي مارتاي doorashooyin kale dastuuriga waa in saddex isbu ku soo baxaan marka laba doorasho oo shardi isku ah isma raaci karaan oo de aqliyan banay maartay sax ku noqonaynin sidoo kale lama sameyn karo doorasho laba doorasho midna halka saddexda isbu ku tartamaan midna halka ku tartamaan saddexda xisbi oo riyaas xabti waayo anuu saddexdan xisbi intan xisbi siyo codkayga haddana tartankii kale urdi asxaabta isla xisbigii uma hadlay codka kala hadal si kara marka laba jeer baro codayn kara aru xisbigii xisbigan doonay kool halka saddexda xisbi way codka waxa loo tirnay xisbiga loo tiriya marka in aan doorto saddexda xisbiga aan qof cod ku siiyo halkan ay kula tartamay sanduuqa kale kula tartamayaan urradina aan cod ku siiyo maartay ururkii isla xisbigan doonay marka waxay noqonayaan double voting oo ay xisbiyadii helaan laba laba cod urradina aanay helin marka farsamo ahaan baanay sax noqonaynin sidoo kale garyaqaanka guud ee Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa xal u noqon doona amaba xal loo arko in sida loo wada qaban lahaa doorashooyinka imiga khilaafka sharci wuxuu ka tagay Soomaa marka xisbiya ee urada la furo lixda bilood ugu dambeysa muddada shahaadooda waxa xeer ku sheegay in urada la furo iyo tartanka kaliyo muddada gudaheega saddexda xisbiya liisankaysa doorashooyin ku gali karaan mise guma gali karaan su'aasho ma diyo la weydiinaya waa fasiraa sharci maxkamadda weydiinay saad leedahay liisan kaana haystaa muddo hadii ma xisbiyadiiba la furo uradiiba la furo uu doorasho ku gali karaya hay'adaha sharciiga loo jeedo marka waa fasiraad cid baa inoo qaabilsan inay noo fasirto wixii shuruucii la soo qabsado marka in nidaamkii hore uu kala baxnay ee saddexda xisbiya iyo dadkii maartay cabashada geystay maxkamadda dastuuriga ay u soo wada dhaweeyeen in nidaamka wanaagsan ee uu leeyahay institutionada iyo xeerarka jireeyay qaabka loo marayo uu loo maraa fiican inaan ka baxna weey sulxigan iyo qaabkan maartay la leeyahay isku tanaasulka iyo waxaani waa nidaam dawladnimada ka baxsan waa xeer jajab marka ila nidaamkeena dawladnimo xeer jajab ku wadna wax ka qurux badan inaanu shuruucdan dejisanay iyo hay'adihii u dhisanay aan u raacnadee waxa la qurux badan sharciyeen u hoggaansano qaraarkii maxkamadana qodobka ugu dambeeyay ee noo qaladaysay ku qornaahay in dhammaan dhinacyadu ay khusaysay hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka dalka ee hadda uradii baa lagu furay ee xeer dhufuudin bal inuu dhaqan geliyay waxa ay maxkamaddu noo amartay inaan dhameystiro dhammaan wixii baa hawl ay u taagan diiwaangelinta urada asxaabta inuu systemka ay noo balaamin inuu dhameystirmo ee maartay saddexdi xisbiye haysan lahaa shahaadada maartay xisbinimo 10 ka sanay soo socda ay noo soo baxaan doorashooyinka saa lagu galo systemka ay raaco ugu qurux badan marka uu saasan la lahaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Hussein Universal TV Hargeysa.